بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سودا ودا اغيار تشرف ثلاث فاملي فريندز فيديو جي ان كلون كهل لي او هذا اللفتو كوكو جوك ستو وحكا دا دعين ايا اني ريوان اما فيديو كلان كنت بحجي سين هادان شانس واينا مركا لانك سودي غايني انك دور مركا انك بحي حاسوستي نيربان فراقة استا مركا حاني لبال وقو وش اقاي الفيديو جي يعني وحي سوق هذا نسافرون كان او اسر لايسا وحي روبيا اكوب كو سو شبان اسا بايداس نيربان كجر تبيها فرون كاح سماين اسا نص يربات كاقوين هاف هاف كان كاقوساني نهار تسك وكاس هاف يربان كاقوساني هاف يربان كقوي هاف كاس ير انتن وا انتي ديركا قيبتن ديركا من كريباي باي فرون كمركا لسامينا وحولي هاي دوشان يري سرع غير كاس من كريباي مركا انتن انتاس وا وحير I don't think so يني عونها كوينان انتاس وحير اتقوينيسا بيها تكون حديدة نيسا كل كاس لف ير ايقو جوك ستانيقا يا لف تاير ايقو جوك ستاي بيان عباي سوى البان سميي ويقدقي ويدي مركا فرون كاسان سوى قادي قبلها كوير ير تاير يا بوي بيه بدن عبي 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 وين عبي ما كايري هذا هذا الكي كان سيما غلي بس هذا يدو دي او نعم حب كنا قطة وحي شاكتاي بيه ما هذا ندي عبان عبان كيري ماما تويرو تدو جيرة مركا اين انتمي ما فروني ساقات لي اكو بايدن بيشان باي كنتي بيه كو شبتاي فرون كو مركو سداس بيه ولي بدا اني رو قياسا مركو بيه او عبو او دمي بيه اما ليس او دبرو ولي دايما دبرين مكا او دبرو حو دبرو وبيها دن وحي رقياس الأك فتق أوسيست بيها أيام هذا يسافرونك شو كدي ما قعنت هذا تكو قاعد يسا يمكن شو كده نكون تسينا يوم ما دام ما شرح يا وح أنت هذا قاعد وبيها مركو فرونك كدرجة واتقابنا يسافرونك أو سدي ساعة أيات دافين يسا أفك جلين يسا طلق عنا هاد كتورتي عنا هو نروح سيدي بي gurigii de halka sokob ku jira moogta iyo ku jirta lafti marka iyada qasab way si riixaneysa wad kulli qaysa ma cala linaysid cunaha kuma joojinaysid oo hakad ma sameynaysid marka baad maxaa leedahay hadaaye dhaafinaysa okay wad li qaysa furunkaas oo raacaysa way raa'u af soomaali mar mar buu noogu yaraa lahaa way raacaysaa furunkii furunkii dibiray ee biyaha ka dhargay arkaysaa u dibiray maaha arkaysiin saabu kolka hor khafiif u ahaa markuu xoog u dibiro de weliba kaa in yar uu ka yaroona kaas en habeenkaa laqaya kan uu yar yahay aduu in yar baad goosanaysaa biyaha baad ku radisay markuu xoog u biyaha u cabo baad liqaysaa dhuq waa sa dhaafinaysaa soo kininka loo liqo kalaad u liqaysaa uu ku dhaafayaa markaa lafti uu ku dhaafaysaa haddii kalena dee binad binad buu adag yahay binadna haddaa soo qadidood ood marisid furunka in yaroo haaf yar ka goosatidood ku liqdina uu dhaafayaa mafahant kolkaas furunkaas aan liqay iyo biyaha sidaa uu igu dhaafay okay walla faha ena tusay fiidiyoyadii hore ciddaan ogeyn ee fiidiyogan daawanayso fiidiyoyadayda hore dib ugu noqdaa kumaan qorin prescriptionna waan degdegsanaa oo mashquulna waan ahaan waxna waan sameynayahayd marka kumaan qorin fiidiyo bis waan soo gelin youtubeka waan ku qoryaa prescriptionka insha allah marka hadday laf kugu siibato furunkaas waa qorba joog iyo carabaha baa laga helaa furunkan afrika laguma helo re afrika maxay sameynayaan
daasadaha kalluunka ku jira oo kale haddii la fula socoto ama jabuuti iyo dhulaha kale soomaaliya maxay hayday kalluunka freshka ah haddii laf ku jirta ku siibato furunka dhaadheer roti baa la yidhaahdaa afka reerkiisa roti baa yidhaahdaa furunka dhaadheer ee afrika lagu iibiyo bad calooshiisa la soo baxaysaa waayo furunkan oo kale ma jiro kanin calooshii un dawayaan ya sida keega dheer inta loo sameeya la jarjaraa furunkan furunka dheer baad soo isbanaysaa nus yar haaf calooshiisaad ka saaraysaa wax yar biyahaad ku ridaysaa calooshiisa markaa ka saartid in yar aad biyaha ku ridid horeyba u dibirayaa kolka wax yar hadda horey sidoo kugu dhaafo kaa oo kale waad laqaysa waa hadaad oo hadda afrika joogtid aqalka shan qarsimiyo keligeeba jooga bismillahi raxmaan raxiim marka maxay hayday sidaasaad ugu liqaysaa afrika joog qorba joog meel kastiba furun waa laga helayaa hadduu furunku ag aliin waxaad dukaanadaad tegaysaa horey dukaanada ka lagu iibiyo aad kasoo isbanaysaa inayn warshadkama gaadaysidee intaasaan ii sheegayay kalluunkasa laysku dhaafinayo hadday laf adii kugu joogsato hadday ilmaha yar ku joogsato berigan aada u yaraabay afrika aan joog aad u yaraa markaaba lafsa ay qabatay oo ku qorbaha jooga maxay hayday meelaha aidigii ku yimday sideetanadii kaasiba ahayd intuu iman ayaa sidoaa mooyan siduu igeliyay af afarta aduu iga soo saaray intaan orday mid baan magiciisa kariino yuusuf la yidhaha yuyufo cabdiya yuyufo kolba mid baan u yeedhay maogtay kolakaa cabdigaas ayaa iga soo saaray laftii kolka lafta kalluunka taxadir badan ha laga samay kan aan la leeyahay aan lafta ku jirin weeyaan waxaan imika igu wacanaynaa videogaas iyo videodii ka horreeyay aan kasoo duubo kalluunka mar walba waa aan samaynayo aan xasuustaan idhaa bal walaalaha uga dig iyeelka yar haysta ee haddanana salmankan male la yidhaahdo lafo uu leeyahay marar waaxid aad u leeyahay taxadir badan ka sameeya haye waan isalaamayaa daawashada daaweynaysiina waan igu mahadnaqaya tanki baan ilaahay walaalaha kalena la shargaraya okay cidii awlaad haysatay cidii kalluunka samaysatay jecelba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu wayaan wabarakaatu baan marmar idhahdaa maogta marka dambe waan xasuustahay ya hadii loo fiirsado dadku markay salaanta qaadayaan waan ku wada khalad baan si khaladaan u qaadnaa laakiin ajar bay leeyay saddexdaba hadaad dhammaysid soddon baad ku helaysaa salaantana ha la faafiyo nebigana ha lagu sallay waqti kasta sallallahu calayhi wasallam faa'iido fara badan buu leeyahay anaa ka arkay oo niga sheekeyn doonaa faa'iidada insha allah mar kale.